بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مجيء قوة عن ترسيد حسين وحن كترسنا حرون دبافو إيه مجال هذا الموضوع شان بوحان إلا سوحر كتا تلايف كشاشة دورت هذا كموضوع وحن ما تكال لنا هدي لا إرادو قيب تلابات وآن ربني إن آن كو أرغنا فاكشن كلو يقانا سم إفس فاكشن عشر كرة حنكو سو أرغنا سيدي آن استعمال لين سم إفس فاكشن أنغو سو سمينا هل تسالو تسالة هاس أول هاي لبا كريتيريا وحن سو شاكنا إن فاكشن كان سم إفس فاكشن آن استعمال كرنو وحكب بادن هل كريتيريا وحن استعمال كرنا لابو سيدة عفرشن يوحي كبادن بوا استعمال كرنا هذا ما نتحرم إن أن كو أرغنو تسالة لبا تسالة هاس أن يارمنا ما نتا إن أن استعمال فاكشن كسم إفس inta ana marka tusaalahaan aadin waxaan rabaa in aan iska qariyo qaybtan sare oo ribbonka dabcan waxaan furayaa meeshaas ayaan furayaa auto height ribbon ayaan leeyahay ribbonka ayaan iska qarinayaa si aan u arko waxa meeshan iigu diyaarsan si hagaagsan waxaan isku geeninayaa waxay noqonaysaa marka laba condition ayaan rabnaa inaan isku geeyno ama laba shardi ayaan rabnaa inaan isticmaalno si aan u helno total review-ga amba guud ahaan wixii dakhliga soo galay annagoo fiirineyna gobolka Banaadir iyo gobolka Bay. Gobolka Banaadir wixii dakhliga naga soo galay ayaan xarabnaa inaan u geyno, gobolka Bay wixii dakhliga naga soo galay. Labadaas ayaan rabnaa markay inaan isku geyno. Haddii aan wax yar ku xasuusiyo, dabcan waxaan isku geyneyno oo ah gobolka Banaadir iyo gobolka Bay wuxuu ku yaalaa region ayuu ku yaalaa, region-kaas ayaan noqonayo criteria range-gana hadii ila yiraahdo. Bacdamaan region-ka hal column uu ku yaalo sida caadiga normally sum ifs function amba sum if wuxuu ku shaqeeyaa wax loo yaqaan an criteria ayuu ku shaqeeyaa taasoo macnaheedu tahay inuu wax isku geeyo asagoo fiirinayo columns kala duwan asagoo fiirinayo bacdama kani uu ku yaalo hal column sida caadiga aan u isticmaalayna sum if function amba sum ifs function oo ah in aan laba criteria aan isticmaalno functionkan gudihiisa uma isticmaali karno waxay noqonaysaa marka in aan isticmaalno trick yar amba qiyaani yar aan isticmaalayna waxaan bilaabayaa inaan function kan ku qoro godkaas oo ah equal sign ayaan ka bilaabayaa waana wax walba ay ka bilaabanayo function am formula markaan rabo in aan cell ama god aan ku qoro sum ifs ayaan leeyahay sorry waxaan maleysaa inuu iga booday sum ifs ayaan leeyahay taab ayaan taabanayaa dabcan wuxuu u baahan yahay sum ranging oo ah review-ga waana meesha aan ka sameynayo isku geynta hal mar ayaan click sinayaa control shift down arrow ayaan leeyahay comma ayaan taabanayaa dabcan markaan xiraa bacdamaa rabo formuladeeda in aan halkan god oo kaliya ay ka muuqato markii aan rabo formulada inaan godad kale aan ku koobiyo markaas oo kaliya ayaan waxaan isticmaalayaa cell reference ama god waxaan xirayaa ranges-ka ayaan xirayaa dabcan criteria range 1 ayaa noqonaysaa waana meesha region-ka uu ku yaalo region-ka ayaan hal mar click sinayaa control shift down arrow ayaan leeyahay comma ayaan taabanayaa criteria-da waxaan leeyahay marka region-ka meesha uu ku yaalo bacdama region-ka uu yahay criteria range 1 kiisa mid hal meel ku wada yaalo ma isticmaali karay haddana in aan isla markiiba region-ka aan ku soo celiyo kabacdi aan gobolka Bay aan u sheego sidaan hore usoo sameynayay haddii aan isku daydina dabcan wuxuu soo saarayaa zero ayuu soo saarayaa oo total review-gaaga meesha aan lacag ay kusugu leed wuxuu sameynayaa marka zero ayuu sameynayaa bisha ayaan xirayaa intaan ayaa marka waxaan sameynayaa waan koobiyeynayaa calaamada equation maana inta kale ayaan koobiyeynayaa control C ayaan leeyahay meesha ugu dambeysa formulada ayaan imaanaya plus ayaan leeyahay qaybtan hore waxay xisaabinaysaa wixii goolka Banaadir naga soo galay control v ayaan leeyahay qaybtan dabalna waxaan rabnaa in aan ku xisaabino gobolka Bay oo waxaan criteria-da ku bedelayaa gobolka Bay ayaan ku bedelayaa dabcan laba qayb ayaa noqonaysaa qaybta hore waxay xisaabinaysaa wixii dakhli naga soo galay gobolka Banaadir ayaa isku geynaysaa waxaan isticmaalayaa marka isku geyn isla sum ifs function ka ayaan isticmaalayaa criteria-da ayaan waxaan u bedelayaa marka region-ka ayaan u bedelayaa si asagana qaybtan dambe ay isku soo geyso wixii gobolka Bay aan ka iibinay intaa waxay noqonaysaa marka South and Central Somalia ayaa noqonaya waxaan ka iibinay intaa wixii ka dambeeyo bisha intra ayaan leeyahay intaa marka waxay noqonaysaa intii aan ka iibinay amba wixii dakhli naga soo galay gobolka Banaadir iyo gobolka Bay haddii aan si caadi iskugu darno gobolka Bay iyo gobolka Banaadir oo ah wixii cashirka hore aan soo sameynay oo aan fiirino wixii aan ka iibinay dabcan waxay noqonaysaa $891 ayay noqonaysaa waana waxa halkan aan ku sameynay ayay noqonaysaa meeshaan aan isticmaalay sum ifs aan isticmaalay sidoo kale waxaa isticmaali kartaa sum if function oo aan isticmaali kartaa maanta insha Allah ta'ala intaas ayaan ku hakinaynaa intaa cashirka cashir la mid aan kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo subxaanaka allahumma bixamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu